kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay ku soo dhowaada daawadayaal wararka habeennimo ee jaarnalka Anfac Media. Waa habeennimo ay sabti soo galayso, taariikhduna waa 2/7/2023. Qodobada aad ku maaqli doontaan wararkeenna habeennimana waxaa ka mid ah: ciidamada Tigreega ee la baxay TDF ayaa waxay ku soo bandhigeen magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega kumanaan iyo kumanaan ka mid ahaa ciidamada milatariga Ethiopia oo ay sheegeen inay maxaabiis ahaan ay u qabteen xilliyadii dambe ee dagaalada xoogan ay socdeen, iyada oo sidoo kalena ilaa iyo hadda ay dabaaldegyo ka socdaan meelo badan oo ka mid ah gobolkaasi Tigreega. Ciidamada Ethiopia qaybihii ugu dambeeyay inay ka soo baxayaan gobolkaasi Tigreega. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia ayaa 2 war oo isburinaya ka soo saartay xaaladda gobolka Tigreega. Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku xigeenka dalka Ethiopia Demeke Mukanana ayaa ku sheegay sababta ciidamadoodu ay uga soo baxeen gobolka Tigreega, wadahadal rasmi ah oo ay doonayaan in lala galo xoogaga Tigreega. Dhinaca kalena, afhayeenka isla wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ethiopia Diana Mufti ayaa isagu sheegay sababta ciidamadoodu ay uga soo saareen gobolka Tigreega in ay tahay dagaal dibadda kaga imanaya Ethiopia oo ay u diyaarinayaan ciidamadooda. Faahfaahin dheeraad ah ayaynu ku eegaynaa gabi ahaanba wararka ku saabsan gobolka Tigreega iyo madaxda Ethiopia ee ka hadashay. Dhinaca kale, midowga Yurub ayaa waray soo saareen waxa ay ku sheegeen in wax xabadoojina oo dhab ka ah dowladda Ethiopia aysan jirin. Haddii xabadoojin iyo wada hadal aad doonaysaan dadka shacabka ah ama dadka ku nool gobolka Tigreega ma aydan ka jarteen korontada, ayaa waxay yidhi madaxweyne ku xigeenka midowga Yurub oo war adag ka soo saaray xaaladda gobolkaasi Tigreega. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka waxa ay shaacisay xog ku saabsan in ciidamada Soomaaliya ee lagu tababaraya dalka Eritrea ay gudaha u galeen gobolka Tigreega ee dagaalada xoogan ay ka soconayeen 8 bilood ee lasoo dhaafay. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ee heer federaal oo iyaguna maanta doortay guddoomiye cusub ayaa warar dheeraada oo ku saabsan qodobka ugu dambeeya warkeenna. Hadduu Alla idmo, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ku wajahan deegaanka Wisil oo dagaalo xoogani ilaa iyo hadda ay ka soconayaan kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada milatariga Soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa Galmudug iyo ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararkeenna habeennimo ee la socod wanaagsan. Aynu ku bilowno magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega, waxaa maanta lagu soo bandhigay kumanaan iyo kumanaan ka mid ah ciidamada milatariga Ethiopia oo jabhadda TPLF ama xoogaga Tigreega ee la baxay TDF ay ku qabteen dagaalo 12 maalmood oo xidhiidh ka soconaya gobolka Tigreega oo una dhexeeyay ciidamada milatariga Ethiopia oo ay kaabayaan kuwa Eritrea iyo sidoo kale xoogaga Tigreega. Ciidamadani maanta lagu soo bandhigay wadooyinka waaweyn ee magaalada Maqale oo tiradoodu ay aad u badan tahay, ayaa waxaa daawasho saf ah ugu jiray dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega, waxaana hareeraha ka socday dagaalyahanno ka tirsan xoogaga Tigreega ee TDF kuwaasi oo dabaaldegyo sameynaya isla markaasina calanka guduudka u badan ee Tigreega lulahayay, iyada oo dadkii ugu badnaa oo 1,000,000 ku dhadhow ama gaadhaya isugu soo baxeen magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega si ay u soo daawadaan isla markaasina ay u arkaan ciidamada tirada badan ee milatariga Ethiopia oo dadka shacabkii wax badan ay ka sheegeen ayaa laga qaqatay. Dabcan ciidamada waxaa ku jira kuwa Eritrea iyo waliba kuwa gaarka ah ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada sida ay sheegeen xoogaga TDF. Dabaaldegyada ayaa weli kasii soconaya magaalooyin badan oo ku yaala gobolka Tigreega, iyada oo guusha ay gaareen xoogaga Tigreegu ay si weyn u soo dhaweeyeen badhammaan dadka ku nool gobolkaas, gaar ahaanna kuwa kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega oo gacan xuni ay ku dhacday 8 bilood ee lasoo dhaafay kadib markii la sheegay in ciidamada ku sugnaa gobolkaasi oo isugu jira kuwa milatariga Ethiopia, kuwa Eritrea iyo kuwa gaarka ah ee qoomiyadda Axmaarada ay xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha ay ka geysteen gobolkaasi, iyaga oo dhibaatooyin aad u xoogan dadka shacabka gaarsiiyay sida ay sheegeen hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International iyo Human Rights Watch. Dhinaca kale, ciidamada xoogaga Tigreega waxa ay weli wadaan dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan, iyaga oo la sheegay inay soo gaadheen qaybihii ugu dambeeyay xuduudaha oo Tigreegu la wadaago dalka Ethiopia intiisa kale, gaar ahaana dhinaca Axmaarada iyo weliba dhinaca Canfarta iyo deegaano kale. Ciidamo badan oo ka mid ah kuwa Tigreegana waxa ay weli ku maqan yihiin dhinaca Eritrea, iyada oo la sheegay inay kuwaasina ay xuduudda gaadheen. Ilaa iyo haddana waxaa lagu soo warramayaa in qaybtii ugu dambeysay oo ka mid ah ciidamada milatariga Ethiopia ay ka baxeen gobolkaasi Tigreega kadib markii
weyn loogu jabiyey dagaalo xooggan oo rawaal celis oo ciidamada Tigreega ay ku soo qaadeen. Maalmo ka hor ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu si daran ay ugu jabeen dagaalo xooggan oo dhex maray xoogaga Tigreega iyo kuwa milatariga Itoobiya. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in saraakiilsa sare oo ka tirsan ciidamada milatariga Itoobiya isla markaasina ahaa kuwii howlgelinaya ciidamada inay iyagu istoogteen kadib markii ay ka baqeen in iyaga oo nool ay xoogaga Tigreegu gacanta ku dhigaan. Abiye oo si aad loola yaabay u faahfaahiyay isla markaasina aysan jirin cid fahantay sababta ku kalliftay ra-iisul wasaare Abiye Axmed inuu waxaasi oo sira bixiyo isla markaasina uu sidaasi u faahfaahiyo wixii ka dhacay gobolka Tigreega ayaa arrimo badan oo la yaab leh ka shanqariyay. Isaga oo waxyaabaha uu sheegay ay ka mid ahayd in ciidamadooda si weyn loogu jabiyey gobolkaasi Tigreeg, dhammaan dadka ku noolaa gobolka Tigreega ay la dagaalameen, xataa caruurta iyo dumarka ayuu sheegay inay faasas iyo mindi ay kula dagaalameen. Waxa kale oo uu sheegay in kuwa wadaadada ah ee kaniisadaha ku jira ay hub qaateen oo ay la dagaalamayeen, marna ay hubka xasaysanayeen, marna ay ciidamada ku soo weerarayeen. Waxyaabaha kale la yaab kale Abiy Axmed uu xilligaasi sheegay waxaa ka mid ahaa in magaalooyin ka mid ah gobolka Tigreega ay odayaasha iyo dadka waxgaradka dowladda ku codsadeen inay ciidamo loo keeno si ay dadkaas amnigooda u ilaaliyaan. Markii dambena iyaga oo qorshe gaara watay ay ciidamadii halkaasi ku shirqooleen oo dhammaanba ciidamadii ay naga codsadeen ee aynu magaalooyinkaasi dejinay halkaasi lagu xasuuqay ayuu sheegay Abiy Axmed. Si kastaba xaaladda gobolka Tigreega ayaan dhadhaweyn. Tigreegu waxa ay sheegeen in ay weerarayaan Axmaarada, Axmaaradu waa isdiyaarinaysaa cabsi aad u xoogan ayayna qabaan. Abiy Axmedna waxa uu sheegay in ay difaaci doonaan Axmaarada. Dhinaca kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa war isburinaya kasoo saartay kasoo bixitaanka ciidamada milatariga Itoobiya ee gobolka Tigreey oo Abiy Axmed uu horey u sheegay inay jab soo gaaray darteed oo ciidamadooda lagu jabiyey gobolkaasi ay uga soo saareen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Diana Mufti oo sababeynaya bixitaanka ciidamada Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya ciidamadeeda ay u diyaarinayso halis kaga soo wajahan dibadda isla markaasina ku soo foole aana ku qasbanayn ciidamadeena aynu diyaarino si aynu isu difaano, iyadoo la aaminsan yahay inuu ka hadlayo wadamada Masar iyo Suudaan oo iyagu sheegay inay weerarayaan Itoobiya haddii ay joojin weydo biyo xidheenka ay ku sameynayso webiga Nile. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya waxa ay sheegtay in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo la xiriira biyo xidheenka webiga Niil oo la doonayo in Itoobiya arrimaheeda gudaha lagu farageliyo. Sidaasi darteed ayaynu ciidamadeena uga soo saarnay gobolka Tigreey, waxaynuna u diyaarinaynaa in ay difaacaan biyo xidheenka iyo guud ahaanba dalka Itoobiya, ayuu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Diana Mufti. Dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ahna ra-iisul wasaare ku xigeenka dalkaasi Dhamaka Mukanan ayaa isaguna si sidaasi ka duwan sheegay, waxa uuna sheegay in ay u diyaarsan yihiin wadahadal in lagu dhameeyo xiisadda waqooyi ee gobolka Tigreeya si xal waara looga gaaro shaqaaqada Tigreega. Waxaa noo qorshaysan in aynu wadahadal la furno xisbiyada diiwaangashan, xubnaha hoggaaminta kooxda TPLF ee raalliga ka ah in aynu la hadalno bulshada rayidka ah iyo oday dhaqameedka, ayuu yidhi Dhamaka Mukanan oo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ahna ra-iisul wasaare ku xigeenka dalkaasi. Waxa uuna sheegay inay doonayaan in wadahadal loo beddelo xiisadda gobolka Tigreey, arrintaasina ay ku jiraan, isaga oo sheegay in sababta rasmiga ah ciidamada looga soo saaray gobolka Tigreega ay ahayd qorshe ay dowladdu qaadatay oo ay ku doonayso in wadahadal loo beddelo dagaaladii tooska ahaa ee ka soconaya gobolka Tigreey. Halka Abiy Axmed uu sheegay in ciidamadiisu ay ku jabeen isla markaasina si aysan Itoobiya ciidamo la'aan u noqonin intii baaqiga ahayd ay uga soo saareen gobolkaasi. Dhinaca kale midowga Yurub ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Itoobiya wax ka dhab ah uusan jirin isla markaasina wadahadalka iyo xabad joojinta ay sheegayso uusan waxba ka jirin, iyaga oo midowga Yurub sheegay in dowladda Itoobiya haddii ay doonayso in xal laga gaaro xaaladda gobolka Tigreega aysan ahayn in shacabka ay ka goyso korontada. Madaxweyne ku-xigeenka Komishinka midowga Yurub ahna wakiilka sare ee arrimaha dibadda iyo ammaanka ee AU oo lagu magacaabo Joseph Borrell ayaa Itoobiya ku eedeeyey in xabad joojinta aysan ahayn in korontada iyo isgaarsiinta laga jaro dadka ku nool gobolkaasi Tigreey. Joseph Borrell ayaa waxa uu yiri xabad joojinta ma ahan in gobol deegaan dhan isgaarsiinta iyo korontada laga gooyo, burburisana kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhismayaasha muhiimka ah. Xabad joojinta caadiga ah waa in aad ka shaqeyso sidii dadka colaadu ay saameysay loo gaarsiin lahaa gargaar, isla markaasina dadku ay kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin ee korontada iyo biyaha iyo isgaarsiinta ay u heli lahaayeen. Ma aha intii dadka korontada iyo biyaha iyo wax walba laga jarto, haddana la dhaho maslaxo ayaanu wadnaa, arrintaasi aqliga ma galayso, ayuu sheegay.
dhinaca kale dowladda dalka maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada soomaaliya ee lagu tababarayay dalka eritrea ay gudaha u galeen dalka etoobiya maraykanka ayaa waxa uu sheegay in askar ka tirsan ciidamada soomaaliya ay u dirtay eritrea ee ay gudaha u galeen etoobiya taasi oo ay horay ay u beenisay dowladda federaalka ee soomaaliya ilhaan cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada maraykanka ayaa waxa ay weydiisay robert fogede oo asi hayaha ku-xigeenka xogeeyaha waaxda arrimaha afrika ee maraykanka waxaa ka jira ku lug lahaanshiyaha la sheegayo in ciidamo soomaaliyeed ay ka dagaalameen gobolka tigreey ninkani oo su-aashaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi waxa aynu ka warqabnaa in ciidamo soomaali ah ay joogeen etoobiya laakiin hadda ma xaqiijin karo inay dagaalka ka qayb qaateen iyo in kale balse waa xaqiiqa in arrintaasi ay jirto oo ciidamada soomaalida ee tababarka loo geeyey dalka eritrea ay gudaha u galeen gobolka tigreey ilhaan ayaa mar kale waxa ay weydiisay ninkani u qaabilsan maraykanka arrimaha afrika sababta ay ciidamada soomaaliya u joogeen etoobiya waxa uuna ku jawaabay waxa aynu rumaysannahay in ciidamadaasi ay yihiin kuwa soomaaliya ay tababar ugu dirtay eritrea kadib heshiis dhex maray labada dowladood warbixin dhowaan ka soo baxday hay-adda xuquuqda aadanaha u qaabilsan qaramada midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamo ka socda soomaaliya oo tababar loogu qaaday dalka eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay gobolka tigreey dhinaca kalena soomaaliya guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay maanta doorteen guddoomiye cusub guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo maanta yeeshay kulan rasmiya ayaa waxa ay doorteen guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee guddigaasi guddiga ayaa waxa ay guddoomiye u doorteen mudane muuse geelle yuusuf kadib markii guddoomiyihii hore ee guddiga maxamed xasan ciro uu madasha shirka uu ka socday isaga casilay xilkii hore isaga oona ku wareejiyey guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee maanta la doortay guddoonkani cusub ee kumeel gaarkaha ayaa hawshiisu waxa ay tahay qabanqaabada iyo qabashada guddoonka guddiga qaran ee hagaya doorashooyinka dalka guddoomiyaha cusub ayaana isla maanta waxa uu dhisay guddi ka kooban shan xubnood oo qabanaya doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo dhici doonta bilowga toddobaadka soo socda middaasi oo ku beegan 4 July ee sannadkan 2021 waxaa si weyn u socotaa dardargelinta doorashooyinka dalka oo muddo dhaaf ku yimid kadib heshiis ay dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka dalka 7 May ku gaadheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. dhinaca kale madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariye qoorqoor ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay deegaana ay dagaalo xoogani ka socdaan oo u dhexeeya ururka al-shabaab iyo ciidamada dowladda soomaaliya oo ay weheliyaan kuwa maamul goboleedka galmudug madaxweynaha galmudug iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalinimadii shalayta waxa ay gaadheen magaalada gaalkacyo waxaana lagu wadaa inay booqasho uu ku tago deegaanka wisil oo dhowaanta uu ka dhacay oo dhowaan uu ka dhacay weerar ay soo qaadeen al-shabaab isla markaasina dad aad u badan ay ku dhinteen madaxweyne qoorqoor ayaa inta uu ku sugnaa gaalkacyo waxa uu bilaabay kulamo uu ugala hadlayo xaaladda ammaan ee gobolka midig oo maalmihii lasoo dhaafay aad u xumaatay qoorqoor ayaa mas-uuliyiintii iyo odayaashii kala duwanaa ee uu la kulmay waxa uu kala hadlay howlgallo ballaaran oo ka dhana ururka al-shabaab kadib weeraradii u dambeeyey ee ay ka fulisay deegaanka maamulkaasi ee wisil waxa uuna sheegay in ay qaadi doonaan howlgallo deegaanada maamulkiisa looga sifaynayo dagaalyahanada ururka al-shabaab kuwaasi oo dhowaanto dad aad u badan oo isugu jira ciidan iyo weliba dad rayada ku laayay deegaanka wisil ciidamada galmudug oo gacan ka helaya kuwa dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa waxa ay gaadheen deegaanka wisil iyo weliba deegaano kale oo maamulkaasi ah si ay u fuliyaan howlgallo ka dhana ururka al-shabaab ee deegaanadaasi weerarada xooggan ku soo qaadaya dadka iyo ciidamada horey u sii joogay warkeenni habeennimo intaasi ayuu ku dhanyahay waxaan inoo ballana hadduu alla idmo wararkeenna kale ee soo aadana assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhinaca kale hogaamiyaha xisbiga wada jir cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa waxa uu ka jawaabay hadalkii maalinimadii shalayto kasoo yeedhay madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ee madaxweyne farmaajo uu ku yidhi waddanka waxaa isku haya laba afkaarood oo kale ah afkaar qabiil ah iyo sidoo kale afkaar wadaniyada siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ee ku bahoobay golaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa uu si adag u naqdiyey khudbaddii maalinimadii shalayto madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ka jeediyey 1 Luulyo cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa waxa uu ka hor yimid aragtida madaxweyne farmaajo ee maalinimadii shalayto uu ku sheegay in dalka ay ka jiraan laba afkaarood oo kale ah wadaniyad iyo qabyaalada xilli uu ka hadlay munaasabadda 1 Luulyo oo ka qabsoontay xarunta tiyaatarka qaranka soomaaliyeed waxa uu sheegay in dalkeenna ay ka jiraan laba fikradood oo xag jira kuwaasi oo labadooduba ay magac dileen diintii iyo dadkiiba sida uu hadalka u dhigay madaxweyne farmaajo dalkeenna waxaa ragaadiyey laba afkaarood oo jir
ah keligii islaam iyo keligii wadaniye labaduba diinta iyo dalkiiba magaca ayay ka dileen, ayuu yidhi madaxweynaha Farmaajo. Diintu waa caqiidadeenna, dadkuna waa deegaankeenna, cid aan magacooda nagu dulmin ee ina wada deeqsiisa, deriskana nabad kula noolaata, dunidana la jaanqaada ayay shacabku doonayaan, ayuu intaasi ku sii daray madaxweynaha Farmaajo. Si kastaba, hogaamiyaha xisbiga wadajir ayaa waxa uu sheegay isagoo hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha Farmaajo ka jawaabaya in waxyaabaha uu madaxweynuhu wareejinayo uusan waxba ka jirin, isla markaasina uu doonayo in 4 sano oo dambe uu dalka dhibaatadan hadda isagu u horseeday ku sii jiro. Sidaasi darteedna waxyaabahan iyo afkaarahan qabiilka ah ee ku sheegayo cid kasta oo isaga ka madax bannaan in ay qabiil tahay inuusan waxba ka jirin, wadaniyadda isagu uu sheeganayo isla markaasina uu leeyahay laba fikir oo midna uu wadan yahay midna qabiil yahay ayaa dalka ka jira. Wadaniyaddiisa ha la arko, isaga ayaa gobolkii Gedo ee uu ka soo jeeday laga kari la'yahay. Haddii qof qabiil lagu tilmaamina, isaga ayaa lagu tilmaamiya, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur.